taliyaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliland Sarreegaas Nuux Ismaaciil Taane ayaa safar shaqo u xumaanta ku yimi magaalada madaxda gobolka Sanaag Ceyrigaabo. Waxaana taliyahani intii aanu soo gaalin gudaha magaalada Ceyrigaabo, cutub ka tirsan ciidanka qaranka uu salaan sharaf kaga qaatay meel jihada galbeed ka xigta magaalada Ceyrigaabo, halkaas oo sidoo kalena ay taliyahani si ay u soo dhoweeyaan ku sugayeen maayorka Ceyrigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, kusimaha bare saabka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana Sarreegaas Nuux Taane intaasi kadib hore ugu soo socday dhinaca gudaha magaalada Ceyrigaabo, halkaas oo kulkii uu gaadhay guriga uu ka degay magaalada Ceyrigaabo oo saxaafadda uga warbixiyay ujeeddada socdaalkiisa. Safarkaygana aan halka ku yimid waxa weeyaan waa kormeerkii ciidanka qaranka, waan kormeerayo saldhigada ciidanka qaranka ee gobolka Sanaa ku yaalla. Waxa kaloo la shiri doonaa meyarka iyo bare saabka labadaba. Wixii hawlana markaasaan ka wada hadli doonaa, laakiin muhiimadeedu waxa weeyaan inaan ciidanka soo kormeero oo gobolka yimid, maadaama markii labaad ay tahay hadda oo ka raagay. Si kastaba ha ahaatee, safarkan taliyaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliland Sarreegaas Nuux Ismaaciil Taane uu ku yimid magaalada Ceyrigaabo ayaa ku soo beegmaya xilli xasaasi oo ay jiraan saraakiil ciidamada ka tirsaneed oo samaystay ciidamo jabhada ah oo duurka wareegaya iyo arrimo kale. Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceyrigaabo.